munaasabadan ballaaran oo ahayd mid lagu maamuusayay xuska maalinta xoolo dhaqatada oo markiisii 15aad laga xusayo deegaanka ayaa waxaa munaasabadani ka soo qayb galay mas'uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda dowladda Soomaalida Itoobiya xubnaha kabineetka iyo waliba ergooyinka laga soo kala xulay xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda degmooyinka deegaanka munaasabadan xuska maalinta xoolo dhaqatada oo halkudhig looga dhigay xoolo dhaqatada oo ka qayb qaadata kana faa'iideysato horumarka waxa ay door ku leedahay hanashada hadafka dib u curashadeena ayaa waxaa furitaankii munaasabadani ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Soomaalida Itoobiya aan wasiirka xafiiska waxbarashada mudane Mawlid Hayr oo ugu horeyntii u hambaliyay ka soo qaybgalayaasha munaasabadan iyo dhammaan xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda deegaanka sheegayna in xuskan maalinta xoolo dhaqatada uu tilmaam buuxda u yahay sida xukuumadda deegaanku uga go'an tahay in horumar ballaaran oo dhinaca adeegga bulshada la gaarsiiyo miyi iyo magaaloba lana wado mashaariicyo waaweyn oo loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo xoolo dhaqatada si ay u helaan nolol degan ugana raystaan abaaraha aan joogsiga lahayn ee mijixaabiya noloshooda waxa farxad weyn in aan maanta munaasabadan xuska 15aad ee maalinta xoolo dhaqatada oo ah cududda lafdhabarta dhaqaalaheena inaan maanta xuskeega halkan ida kala qayb galo yaa sharaf weynaya waxaan idin leeyahay dhammaanteenba hambalyo mudayaan iyo marwooyin xuska maalintan qaaliga waxa ay tilmaam buuxda u tahay sida ay dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uga go'an tahay in horumar ballaaran oo dhinacyo badan leh in bulshada xoolo dhaqatada la gaarsiiyo shacabkeena xoolo dhaqataduna ay si ballaaran u dhadhamiyeen sidoo kalena wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Soomaalida Itoobiya mudane Cabdinuur Colo Axmed oo ka hadlay munaasabadani maalinta xoolo dhaqatada ayaa tilmaamay in maalintani ay muujinayso ahmiyadda ay xukuumadda deegaanku siisay bulshada xoolo dhaqatada deegaanka sheegayna in wax soo saarka xoolaha iyo beeruhu ay lafdhabar u yihiin nolosha iyo dhaqaalaha dalka iyo deegaankaba isla markaana sharaxay dadaalada kor u qaadista iyo tayeynta xoolaha deegaanka waqtigan daboolka caafimaadka xoolaha la gaarsiiyay 75% caafimaadka xoolaha la gaarsiiyay 622 rugo caafimaad mudanayaal iyo marweyn xafiiska xoolaha beeraha iyo horumarinta reer miyiga dawladda deegaanka Soomaalida asaga oo ka jawaabaya baahida bulshada xoolo dhaqatada ku dhaqan deegaanka waxa uu ku tallaabsaday horumar wax ku ool ah oo ay ka mid yihiin kor u qaadista daboolka caafimaadka xoolaha oo la gaarsiiyay 75% kor u qaadista rugaha caafimaadka xoolaha ee ka jira deegaanka kuwaas oo la gaarsiiyay 622 rug caafimaad isla markaasna la geeyay daawooyinka talaaladii iyo agabyadii kala duwana laguna meeleeyay xirfadlayaashii caafimaadka xoolaha waxaana intaasi kadib la gudagalay in degmooyinka iyo waliba xubnaha guulaha wax koolka ah ka soo hoyay dhinaca xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda la guddoonsiiyo bilado iyo shaado sharafta ay muteysteen xoolo dhaqatada iyo xoolo dhaqato beeraleyda lagu abaalmariyay munaasabadani oo dareenkooda wax ka weydiinay ayaa tilmaamay intani ay dhiirigelin u noqonayso isla markaana si laba jibaari doonaan munaasabadan maartay xuska maalinka xoolo dhaqatada ee 15aad aad iyo aad ayaan maartay ugu faraxsanahay inaanu ka soo qayb galno isla mar ahaantaana dadaalkii aanu maartay sameeynay lagu abaalmariyo aad iyo aad ayaan maartay ugu faraxsanahay munaasabadani xuska maalinta xoolo dhaqatada ayaa waxaa dareen gaar ah u yeelay isla markaana halkaasi ku madadaalinayay ka qaybgalayaashii xuskan mujaajulaystayaasha caanka ah ee Sooraan iyo Jawaan iyo waliba kooxaha fanka ee deegaanka waxaanu idin leenahay hadaalina ha caajisina halkiina ka wada aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin laba jaaraho waxaynu nahay jiir isugu yaalle haddii aan jeceshiinana waa idin jabanaaye qalbiye isla joogaynu nahay jiidna kala yaalle jidkii nolosha iyaba marteen jahadii fiicnayde yaan la joojin geediga ilaa jayna laga gaadho